marka xiga waxaan u maleynayaa qurbada dhaadheer oo halkan aan isugu nimaadno maanta muhiimadeedu ma aha. Muhiimadda koowaad waa inaanu la qaybsanno xafladan qalinjibinta maanta ardadan qalinjibinaysa iyo waalidiintoodii kusoo tabacay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo ardadan qalinjibinaysa ee dadaal dheer kadib maanta midhihii dadaalkii iyo sabarkii dheeraa ay sameeyeen u dabaaldegaya. Sida laydinka dhawaajiyey, jaamacaddan Eelo run ahaantii waxyaabaha ay ku horeyso ama lagu yaqaano markaad geyiga Soomaalida degto dhanaad eegto waa technology-ga, engineering-ka iyo maadooyinka kaleba. Tamarkhaati kaana waa in maanta xafladda aynu joogno ay live online ay tahay oo qofkii doonaya dacalada dunida uu ka daawan karo si live ah. Taasina waxaan hambalya lahay tiimka IT-ga ee jaamacadda Eelo. Waxaan doonayaa in yar ka yiraahdo warbixin yaroo kooban kulley wax brashuurka ama pamphlet-ka la qaybiyey ayay ku dhan yihiin warbixinta jaamacadda guud ahaan, laakiin in yar dhowr kelmadood aan ka yidhaahdo. Sida laga dhawaajiyey maanta, horta waa xafladan qalinjibinta iyo munaasabad kale oo labaad oo ah toban guuradii ka soo wareegtay aasaaskii jaamacaddan Eelo. Marka difaacaddan qalinjibinaysa waxay runtii nasiib u heleen labada munaasabadood, munaasabadda maanta oo ah qalinjibintoodii iyo inay yihiin ku soo beegmay sanad guuradii tobnaad ee aasaaska jaamacadda Eelo. Marka jaamacaddan Eelo 2007 markii la furayey waxaa lagu bilaabay saddex kulliyadood oo keliya: engineeringka, computer science iyo management science, iyo 200 arday iyo shaqaale aan 12 ka badnayn. Laakiin maanta oo ay 10 jirsatay, jaamacaddu waxay maraysaa arday ilaa 1200 arday. Waxa ay ka kooban tahay 7 kulliyadood oo digriiga bixiya. Waxa kale oo ay leedahay 5 program oo ah diploma programs. Waxa kale oo jaamacaddu ay leedahay machadkan cilmi baarista iyo horumarinta. Waxa kale oo ku soo kordhay labadii sano u dambeeyey waxbarashada heerka labaad ama master degree-ga oo isna 5 takhasus oo dad sidaan idiin sheegay faahfaahinta takhasusyada gaarka ah waxay ku cad yihiin pamphlet-ka ama doonayo inaan ku celiyo halkan ku celiyo. Marka 10 sannadood ee ay jaamacaddu jirtay, runtii horumar xoog leh ayay ku tallaabsatay. Run ahaantiina jaamacadda Eelo waxaa synonymous la ah ama waxaa barbar socda Tayo ayaa runtii ag socota oo intayadan socodka badan leh. Meel kastoo aan tagno waxaan ku aragnaa arday jaamacaddii Eelo kasoo qalinjibisay, khaasatan programmadan signature-ka jaamacadda. Signature waxaa la yidhahdaa kuwa lagu yaqaano oo ama engineering ha noqdaan ama computer science ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan, meel kastoo tigto xataa ka baxsan dhulka Soomaalida ayaad ku arkaysaa. Runtiina magac ayay ardayda jaamacadda Eelo kuwan yihiin. Marka waxaan doonayaa inaan in yaroo kooban ka idhaahdo waxyaabaha jaamacadda sannadkii lasoo dhaafay u qabsoomay dhowr shay oo quray inaan ka carabaabo. Waxaa sannadkii lasoo dhaafay soo kordhay ama lagu soo kordhiyey jaamacaddan Eelo kulliyad nursing-ka oo degree ah. Run ahaantiina in badan maadaama demand uu jiro ama baahi badan ay jirto, dhowr jeer codsigaas yimiday in lagu kordhiyo, laakiin aanu eegaynay bal waqtiga jaamacaddu ay diyaar u tahay. Ugu dambeyntii sannadkii lasoo dhaafay ayaa lagu soo kordhiyey si habsamilana hawsheedu ay u socotaa. In fact, 8-kii ugu horreeyey markii la qaatay oo nambarkaanu ku koobnay 8-ka ahaa, waxaan malaynayaa bishii ugu horreysaba inay buuxsantay, kadibna la xiday applicationskii. Marka barnaamijkaas oo si habsami u socda. Waxa kale oo sannadkan soo kordhaya gruubkii ugu horreeyey ee master degree-ga oo iyaguna qalinjibinaya bishan October, sannadkan ku jirta bisha October 2 bilood kadib gruubkaas oo iyaguna qalinjibinaya. Sidii horeba looga dhawaajiyey dhowr jeer, barnaamijka waxa ay jaamacaddu la wadaa ama ay partnership ay la tahay jaamacaddan labaad ee waddanka Uganda waa Gulu University. Marka ardaydaas imika imtixaanaadkii oo dhan way dhameeyeen, thesis-kii
final discussion iski ama defense ayay wadaan waxayna qalinjibinayaan hadii la yiraahdo October sanadkan ay qalinjibinayaan waxa kala sanadkii la soo dhaafay soo kordhay jaamacadu sideedaba xididada dibadda aad bay wixii ay faa'iido ka soo galayso ay wadaa waxa xidid cusub ay la sameysay jaamacadan Islamic University of Bangladesh waxana dhawaan ka soo noqday safar dhowr bilood ka hor gudoomiyaha xigeenka jaamacadda iyaguna way noo iman doonaan sanadka soo socda ama sanadka gudihiisa waxana la kala saxday la soo kala saxayday heshiisyo gaar ah oo la isdhaafsanayo scholarshipska iyo macallimiinta tayeynteeda iyo wixii la xiriira waxa kale oo maxaa ku dhahdaa in sanadkan qorsheysan in la sii wado oo intaygii labaad ama qoladii labaad ee masterka la qaato semesterkan iminka bilaabmi doona ee bisha September hadii la yiraahdo taas oo waxyaabaha qorshaha dhow ee jaamacaddu ay doonayso inay samayso sidii aan horeba dhawaajiyeyna waxa kaloo jaamacaddu ku tala jirtaa inay at least laba program oo kala ah public healthka iyo pharmacy degree in pharmacy ay ku darto mustaqbalka dhow iyaduna waxaa kaloo dhowr shir hore loo qorsheeyay codsiyo badan oo yimid darteedna in la furo Sheikh Abdullah Sheikh Abdullah uu jooga Department-ka Islamic Studies-ka iyo Arabic Studies in lagu daro waxaan sugeynay team arrinta dhaqaajin kara teamkaasuna inay sanadka dambe ama sanadkan qaybtiisa dambe ay imanayaan ba yaanu hayna marka taana way soo kordhaysaa insha Allah Department of Islamic Studies haddaan u soo laabto warku suunay la dheeraan ardaydan qalinjibinaysa muhiimaduna maanta waa ardaydan qalinjibinaysa mudan madaxa waxaan ku xigeen waxa maanta halkan ku soo war fadhiya waa difaacadii toddobaad ee jaamacadda Eelo waxa qalinjibinaya arday tiradoodu ay tahay 392 arday 392 arday waxay isugu jiraan arday degree takhasuska degreega 4 sano ah ee bachelor-ka qaadanaysa iyo arday diploma-yin kala duwan qaadanaysa degree-yadu la qaadanaya waxay isugu jiraan kulliyadaha hindisaha ama civil engineering-ka waxa kale oo management science-ka maamulka iyo maaraynta computer science-ka telecommunication technology engineering agriculture oo aniga field-kayga meel gaar ah ayuu iga jiraa geology-ga lixda degree programs iyo diplomooyinkii ay caanka jaamacadda ku ahayd diploma in information technology waxa kale oo jira group iyaguna qaadanaya diploma in project planning and management iyo English-ki oo certificate isii diploma leh ESL English as second language arrinta labaad ee aan doonayo inaan ku daro oo iyaduna muhiimad gaar ah wax weey ardayga ugu sareeyay jaamacadan overall waa number 1 kulliyad kasta program kasta iyaduna waa gabadh gabadha Raxma Cabdi Madar waxaan jecelan lahaa inay istaagto number 1 overall student at Eelo University Raxma Cabdi Madar please stag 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 hallo warko hallo warko waxaan ha waxa weey waxa ay ku dadaashay inay hesho GPA 3.9 waa 4 waxba ka badina waa 3.9 marka mudamada ay ku xigeen waa ka xafladaha qaar waxa jira aanu halka laga announce gareeyo marka dadaalkii gabdhuhu waa halka maraya hambalyo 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 aanu imaado arrinta ugu muhiimsan ee aan maanta isku dhimina halkan warbixin dheer waan hayay laakiin madaxweynaha ku xigeenka oo noqonaya waqti uu ku yahay darteed baan u soo gaabinayaa waxaan u soo noqonayaa muhiimada aan halkan u wada joogno iyo arrintii in aanu ka dhawaaqno ku dhawaaqno in la gudoonsiiyo shahaadooyinka aad muteysateen iyadoo la tixraacayo sida waafaqsan sharciga iyo articles-ka wadanka iyo jaamacadda Eelo u degsan awood loo siinayo jaamacadda inay bixiso
ardada inay bixiso shahaadooyinka diploomooyinka iyo certificatesna waxaan si sharci ah idinku gudoonsiinayaa anoo ku hadlaya magaca jaamacadda shahaadooyinka digriyada diploomooyinka iyo certificateska aad dhammaystirateen ambalyo dhammaantiinba oo fadhiisan kartaa